Oh my god. Hi. Haka waa Ruwayd aad faara. Anyway, waxaan ii sheegayaa. For us, waxaan soo koriyay shan ciyaala. Hello, hello. Shan ciyaala markaan soo koriyay way iga koreen. I enjoy my life. I enjoy baby salam. Ayayana waa noqday. Ano yar ba wax daldalay. Ayayana waa noqday. Lakin ilmahayga ilmihiisa inaan sii hayo ma rabo. Biduskaga ay soo wacanayee. Ilmahayga ilmihiisana si hayo ma rabo sababta waxa weeye anoo yar baan soo dhalalay xaal iyo kaadi baan soo sameeyey hadda weynan maalin hawaaye ka degaa maalinna yu kale dunia maalinba magaalo ka degaa ay joy garayaan lifekayga ilaa iyo inta ka dhimanayo salaadina tukadaa sadaqadana dhiibta hadda waxaan usii socdaa gabadhii shaleto leh ilmaha yar Lahayd wuu iga bukaa sadaqadeena u geeya sabayd garan marka waxa weeye nolosha adduunka waa la jeeg garaya ama garan madan anoo yar baan dhalay 18 marka ahaa wax la haystay 3 ciyaal 18 marka ahaa 3 ciyaal la haystay marka noqday teddy something wax la haystay 2 ciyaal anyway hadda waxaan dhashay anigu 69 waan dhashay I'm enjoying my life happy life barrawayn ayayay waan ahay laakiin ina ilmahayga ilmihiisa dee aan naabi ka bedelo aniga laygu saturo no ilmahayga ilmihiisa isagoo haysto you know why isagaa dhalay saanugu isaga u koriyo kale isaguna ilmihiisa u korsado anigoo nolosheeda dee I joy granaya I joy my life and ayayay kasto aanoo kale ojkaygana waxaan jeclaan lahaa inay lifekeeda joy garayso sadaqadda iska dhiibato salaadda tukato nolosheedana raacato because life-ka waa two shot waxa weeye two shot weeyaan nolosha adduunka marka hadee yeah haddana dee maartay waan dhoofayaa soon waxaan socdaa Japan iyo Korea marka waxa weeye qofka bilaadanka waa inuu shaqeystaa to think the life where you have to work you have to enjoy your life nolosha waa inta adduunyada marka aan marka idinkay la hadlay always xijaab xun iyo waxaan xidhaan xijaab horta ma xidho sorry saaska baxa haddana waan baxayaa afternoon shift baan ahay waan shaqo tagayaa waxaan u shaqeeyaa islaamaha iyo odayaashka gaboobay dee lifekiina joog garayay idinkuna simple this my home this my car this my other son car my two boys born here my three kids live London that's it enjoy your life we went it marka waxa weeye five kids baan grandmother u ahay and that's it my other son now girlfriend silma u leedahay uurba u leedahay that's it nolosha enjoy the life imika sadaqadan dhiibaya qof kasta oo ilmi yara sadaqadii u gee sadaqadii and by the way lacagta dadka waalana darbiyada jiifana dadka naxaysaan please ku soo rida lacagta waa sidaa de nolosha ya lacagta ku soo rida waka idaa sabay ni sheegay wax ka ila sheegay ba jirto mikroon baxaya nolosha waa enjoy your life me fahanteen guys ya life ku easy weeyaan waa xabdi faara naag hawar jecla ah oo somalilandia oo reer yuusufa ya imikana waa shaqo tagaya bariskaygaa soo shaqaysanayaa bay qof rabaa inuu ila hadlana dee u hadli karaa time wali waan haystaa aftanu baan gelayaa shaqada eh qofkii rabaa because life karini waa dhalay dal dambe looma jeedo waka nolosha waxa weeye qofka bilaadanka inuu iska raaxaysto qofka aan usoo geli karan gabadha qofka uusoo geli kar waa iga raali ahaado waan baxayaa akdisi kaashita woo too hot wow anyway see ya warabacsati lacagtana iska bixiya please aan waxaan maraya xawaalada waa kulayle xawaalada maraya gabadha lacagta ugeeraya sababta waxa weeye ilmaha weyn loo maaragtay lacagta loo guraa wadamada yar joognay islaanta markay tahay 70 gaari qurux badan bay wadataa islaanta markay tahay almost 80 gaari ugu macaan bay wadataa wadamada yar joogno qofku markuu gaboobo enjoy the life ka ayuu enjoy garaya sababta dumarkeeda waxaa lagu soo tuuraa ilmaha yar ee inanteedu dhashay ayaa lagu soo tuuraa la yiraahdaa daana si dhashay wad si korisay ilmaha raisi hay that's wrong way yar hooyo kasoo aan ka codsan lahaa inay laganta noqoto in labisato ilmaheeda ilmihiisana aanay u korin sababta waxa weeye isagay soo korisay kusoo beehoftay kusoo dhamaatay oo salaad walba u kacaysay marka haddana hadday ilmihiisa ay usii koriso waa dhibaato marka hooyo walba waxaan ka codsanayaa inaanay ilmahaaga
ilmihiisa aad u korin adigoo noloshaada iyo lifekaaga absolute aad ka fikirtaa oo enjoy garaysaa holiday, aad enjoy garaysaa dibada inaad shaqaysatid hooyo walba oo lacag urursato shaqaysato oo dee inaad waxba u dirin. Qofkoma haddee sadaqado ka horta dibadda adeegama jirto Africa sababtoo reerka iyagoo dhan dibada ay jiraan. Hooyadeena waa beesal waxay qaadataa lacag oo ingiriiska looga soo diraa waxay degantay buro soomaali garan. Marka waxa weeye hooyadee waa rabaa inaan soo arko laakiin waxay ila sheegay hooyo kasta oo soomaaliyeed sadda soomaaliyeed inaad ilmahaaga ilmihiisa u korin sababtoo waxa weeye no waad u korin waayaad noloshaada adigu enjoy garaysaa waayaad lifekaaga ka shaqaysaa waayaad gaari barataa waayaad gaari gadataa waayaad samaysaa lifekaaga wixii u quruxda badan dee heer diraysaa cagaaga soo dhaqatid ilmo shan sanaed waxaad koraysaa all his life. Markaa nesari maaha inaad ilmahaaga ilmihiisa sii korisid enjoy your life honey. Qof kasta gabadh kasta soomaaliyeed sata soomaaliyeed ilmahaaga ilmihiisa korine waxaad ku korine waxa weeye isaga ayaa korsanaya. Marka waxa weeye hooyo kasta waxaan ka codsanayaa inaad ilmahaaga ilmihiisa aad korin oo aad adigu lifekaaga enjoy garaysaa noloshaada aan lagu bahdilin bahdilaad oo waxun ilmahaaga inuu ku bahdilo maaha ilmanahiisaintu dhalaynta ii korin no shaqa yalaayo mana ku korinayo. Hello, hello, how are you? Good, how are you? Good. Today, how are you doing? Monthly, but hey, today you're looking different. Hello. Yes, I'm going to afternoon job. Afternoon Bangladesh. Oh. Marga shaqada sara ku taga. Marka dadka waxaan u sheegayaa ayay inaad hooyada ilmahaaga la korin. Yeah. Oh, masha. Okay. That's good. What are we celebrating? We're celebrating. $1 bay day for bixin sanniyo. Dadka wal walay darbiyada ka soo baaylan. Yeah. Special magaalada burco ay qulantay ee dawladdu ilowday. Yeah. Diyar way diyar. Waa diyar. Dibul waye hadda tay wal hadda doona wan baxay ibika ya. Okay. See you. Hayes. Waa 1 o'clock shaqada ka absaamaya. Man, traffic kadal wan ka baqaraya. Have a good day. All right. Bye. Marka waxa weeye anigu ayaan ahay 18 jir baa 3 iyana ku dhalay. Chaal biis waa lagu sameeyay oday waa iga weyn baa laysiyaano yar. Marka waxay la sheegaya idinku oo waxay ka barayaa ayay ka saaro kala age kaga inaan kori ilmeeda ilmiisa enjoy your life. Haddaad nihaysan iska guurso if you need badna badna samayso nil iska guurso laakiin inaan ilmiisa soo korisi that's it korisi no anyway mikro waa shaqo tagayaa bariskayga zimaarta soo samaysanaya waa bilaadka weero daily life-kiisa ka shaqeeya. Waa qofka bilaadka daily life-kiisa ka shaqeeya waa inaad qofka bilaadka shaqeysta. Haddii aad shaqeysan daily life-kaagu moogtahay wuxuu noqonayaa bullshit. Uff, maxay iga xiray. Anyway, baarku iga kulaadaa malaynaya. Anyway, uff. Waa la Siday. Well, see day. Bye-bye. Have a good day. What about the high there? For cut case of glare. Well, see day. Can I have a good day? So, my little hand all I thought. Lacked on a sugar. That's a masakita lo awin. Please way in bariyaay en ayay kastana waxaan ku codsanayaa ono kala ah ama grandmother inaad arurtaada ilmihiisa aad u hayd sababtoo ah life kaaga iska joogay diyaarada iska raac maalmo magaalo ka dib ya leeyu kala diriya francis ba ku nool fiji ba new guinea mana islandiga pacific iska raaxaysta hawaii new zealand
لكن لا علم علم أوسع هاي إنه العكس هذا شقيسه you have to إنها شقيسة تقف قبل هذا كي والعكس شقيسه weekly أو ده وحي سكون راح يستو صلاة دلات خطو كتان that's it دوما فري والغمرة فري كاتري والكل الله هاي فري الكواقالي bye bye have a good day